بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال من لبو عالم كاد كجوكتان كسور دوادا ورك صومالي كي بولو إذن كاقي مانا يستوديا مغالة نيروبي وحاو دياراني قو عبدالله أحمد علي قد بلاد قد داوان دونتان كو دوغو دور كرونا وحا كميدا رئيس الوزراء صوماليا وكسوغان قل مدوغا يا وحاو بلان قادي جيبو ديسكا ودوين كمغالة عدادو madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo wuxuu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Walaal caafimaad oo toddobaadkii ugu dambeeyay ka socday isbitaalka Xaawe Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goor dhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba balse ku soo dhawaada qadarada adeega bulshada. Baysi online money transfer ma rabtaa inaad ehelkaagii saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga? Aqoonyahana leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeya shirkad kuu sameynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada. Yegsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walba ay adduunka ka joogaan. Baysi online money transfer waa hab casri ah oo lacagta laysugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg. U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta waqti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tilaabo aad u fudud. 1. Dooro lacagta aad dirisid. 2. Ku qor qofka loo dirayo. 3. Bixi lacagta aad dirisid adoo adeegsanaya bangigaaga. Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaarsiinta mobilka in lagu shubo, lacag ahaan in loo qaato, iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo. Adigoon baabuur raacin waqti badanna kaa lumin, saf gelin lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban. Adeegga Baysi waa adeega dirso lacagtaada ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban. Farxadiinu waa farxadayada. Haddaba ha moogaanin oo horey u gaar Baysi online money transfer. Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, furi adeega Jeb oo garaac xidig 810 Fargees kadibna geli biinka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna Fargees. Adeega Jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna Fargees. Xirmooyinka adeega qanciye halka doolar waxaad ku heli doontaa $5.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa $7 GB, halka $10 aad ku heli doontaa $24 GB. Madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo wuxuu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu ku soo waramayay wariyahayaga magaalada Baydhabo inaga soo warama Axmed Saadaq. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka koonfur galbeed Soomaaliya, waxaana soo dhaweyntiisa si weyn uga qayb qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen, qaar ka mid ah golaha wasiirada koonfur galbeed iyo xildhibaanada golaha shacabka ee koonfur galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa soo dhaweynta dadweyne aad u fara badan oo iyagu soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kadib waxaa loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee koonfur galbeed Soomaaliya oo labadoodaba warbaahinta kula hadlay. Ugu horeen waxaa hadlay madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya oo isagu sheegay ujeeddada uu u yimid magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka koonfur galbeed gudoomiyaha baarlamaanka ay tahay ka qaybgalka munaasabadda sanad guurida labaad ee doorashadii la doortay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen. Gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii geeka walinin kooyey gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi ballaaran oo isu hogaamiyo wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iska jara, farxadan ningata, sharafan ningata kooyowka gudoomiyaha sugaani
runti walaw sun kooyay sanad guuradii lamaad ee ku wareegtay xilligii doorashadii madaxweynaha inuu sunni kala qayb gala waana hata kooming ah tii koowaadnanoo kala qayb galay tii bilowkii caleemasaarkana ninkooy eedii eed aan mahadsanyay mudane guddoomiye hadda waaw adii wafdigaaba baydhabaha ka dhawaada koonfur galbeed ha ka dhawaada xarunta ku meelgaarka haygtay deegaanka iyo dalkaa iyo dadkaa ha ka dhawaaw meel eedii eed lakiin ku jeeliya adii wafdigaaba laka sugaay ha ka dhawaaw runtii isla warsadi doona insha allaahu munaasabadda iyo ku horba isla warsadi doona eedii eed aan mahadsanta runtii eed aan ka faraxsagna wali iga mahadnagaane marka hore madaxweynaha koonfur galbeed sida qiimaha leh usaniin dhowaay iyo shacabka reer koonfur galbeed iyona soo dhaweyntii oon ku mahadnagaana tan kale mar hore wali caadinig haadi jirtay munaasabado muhiimka koonfur galbeed marka ku jiraan una ku qayb galna munaasabaduna wali ku mid irtaa munaasabado muhiimka ah sanad guuridii lamaad oo madaxweynaha koonfur galbeed mudane cabdicaziis lafta gareen la dooraday runtii sharafaningata karaaminingata weli mathali doogna ahaa ee baarlamaankii federaalka hayay weli ila dareere wasiiro xukuumadda ku dareera weli ila dareere xildhibaana oo kulli joobay inkooya munaasabadda tan in ha ku qayb galaan marka madaxweyne eediyada mahadsanta saada sheegtay shal wargaada doona insha allahu tacaala intiinu joognona shararkaana badada doona insha allah. Guddoomiyaha baarlamaanka wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa qeyb ka ah xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo xildhibaana ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadiq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami. Wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Soo dhaweynta ahi wasiirka oo si ballaaran loo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ahi mas-uuliyiinta maamulka degmada Burtinle, nabadoono, waxgarad, haween, dhallinyaro, arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn salaan iyo ismarxabeyn kadib, wasiir Jaabiri ayaa xalfad soo dhaweyn ahi loogu sameeyey Hotel Bees qaar ka mid ahi nabadoonnada, waxgaradka iyo guddiga horumarinta. Guddoomiye ku-xigeenka degmada ayaa si wada jir ahi ugu soo dhaweeyey wasiirka degmada Burtinle. Wasiirka aana xildhibaanka dowladda federaalka ah haddana inoo yimid waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waa soo dhaweynaynaa xildhibaanka ahna wasiirka. Hadde wuxuu u yimid bulshadiisii Soomaaliyana markii heerkan oo kale la gaaro waxaan rabnay hadda bilaa ka haraya labada sano markii hadha wasiir inaloo yimaado xoogaana ka qoslisiiyo marka aan dareenno in dadkaas si fiican noogu maqan yahay laakiin adigu hadda waaba u soo hormadhayo number 1 baa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan insha allah haddii lahaydmo xildhibaanka sanadka soo socda insha allah hadda doorashada lagu jiro. Waxaan ku rajaynaynaa inaad soo noqotid inta qabatay laba jibaarkeed iyo ballanqaadyadaadii iyo kuwo kaleba aad noo qaban doonto insha allah. Waa ku soo dhaweynaynaa, ku soo dhawow wasiir oo xildhibaan, ku soo dhawow gurigaagi weeye, meeshu waa dadkaagii, waa gurigaagii, waa kaad ku dhalatay, waa kaad xildhibaanka iyo wasiirka ka qaadatay. Haddana aad doonaysid allah kuu guuleey. Wasiirka waxaan leeyahay wasiir soo dhawow, Soomaalinimo u soo dhawow, Puntlandnimo u soo dhawow, Puntlandnimo u soo dhawow, deegaanka ay ku soo dhawow, deegaan aad saameyn badan ku leedahay ku soo dhawow. Rajadaada iyo guusha aad rajaynayso aad helaysid insha allah aad ka helaysid sidaad ka rabtid ku soo dhawow.
anigu waa goynayaayo odayaasha codsiga ahayd waxa weeye waxaan leeyahay beesha maartay Jaabiri waa inay nagu soo celiyaan insha Allah ta'ala Jaabiri waxaan ka mahadcelinaynaa wax qabadkaagii la tilmaamay oo badnaa oo intii aad ahayd xildhimaankood ku matalaysay dawladda Soomaaliya maamulka Puntland degmada Buurtinle aad u qabatay dadka reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan aad iyo aad wasiir ku soo dhawow degmadaadii aan ka shaqo tagtay sida nabadan kuma sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aan ku hadlayaa afka golaha deegaanka ee gudoomiyaha salaam ba waxaan kaaga wadaa golaha deegaanka anoo ku jirnay shaqooyin fara badan oo meesha aad ila ku rayay ay wax marayaan hawlaha sanowada jaxjaxayna ana iyo xildhibaanka golaha deegaanka baa ku nimid wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa u mahadceliyay bulshadiis ka qayb qaadatay soo dhawayntiisa waxa uuna bogaadiyay horumarka ay ka socda degmada Burtinle isagoona ay sheegay wasiirku inuu lacag kaga qayb qaadanayo dhismaha wadada laamiga ee dhaxmara gudaha degmada Burtinle waxaan rabaa markii hore inaan u mahadceliyo shacabka degmada runtii si milgale ugu soo dhaweey maanta degmada oo u horeeyay gudoomiyaha ku xigeenka iyo madaxda kale ee degmada in dheer garadka iyo odayaasha aqoonyahanka iyo gabdhaha iyo ardaydi maanta runtii waqtiga qoraxda arkaysan ku lagu soo dhaweeyay inaad tusiyay inaan ahay matala kamida matalayaashii degmadan waxaan rabaa inaan ku amaano shacabka reer Burtinle iyo deegaanada ku xeeran runtii sida isugu tashadeen ayagoo kaashanaya maamulka Puntland oo horeeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani runtii waxaad ka amaanantihiin kana muuqataan deegaanada kale Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan waa idinku hambalyeynayaa si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo gudiga horumarinta degmada Burtinle oo runtii aan aaminsanahay intii hadda joogeen in magaalada Burtinle isbeddel xoog leh uu ku yimid gaar ahaan xagga infrastructure-ka ama wadooyinka taas oo runtii hadda loo soo qaato tusaale wanaagsan oo degmooyinka kale ee deegaanada Puntland ay kaga daydeen isku tashiga iyo in ay ayaga waxa ay haystaan iyo waxa ay ka helaan dadka deegaanka ka soo jeeda iyo inta kaleba inay isku mataqana ku hormariyaan deegaankooda waxaan rabaa inaan halkan kaga ballan qaado inaan la shaqeyn doono haddana maanta ballan qaad aan u sameyn doono $2,000 inaan ku daro horumarinta wadooyinka Axmed Cabdiqani Iglami warbaahintaahi Somali Cable degmada Burtinle shirka wada tashiga mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho sida uu ku soo waramay wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise maskuraacsanahay dhamaanteen maskuraacsanahay okay shirka wada tashiga jifada reer aw cilmi oo kamid ah beelweynta reer aw Xasan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadan oo ahayd mid seer sara loo soo agaasimay isla markaana diiradda lagu saarayay doorka jifada ee dib u gelinida dowladnimada midaynta cududa dhalinyarada iyo fursadaha dhalinyarada ee suuqa shaqada ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyarada aqoonyahanka odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha ugu horeen waxaa madasha ka hadlay Qaalid Maxamed Gaabane oo kamid ahaa aqoonyahankii soo qaban qaabiyay kulanka isagoona ka warbixiyay ujeedka shirkan si aan uga qayb qaadano dowladda iyo dowlad isida Soomaaliya waxaa khasab ah inaan tagno golayaasha ama meelaha dalka iyo danaha dadka looga hadlo taasi waxay noo saamaxaysaa hadii aan tagno golayaashaas ama meesha lagu falanqeeyo oo laga hago dowladnimada Soomaaliya inaan dowladnimada Soomaaliya wax ka dhisno inaan xuquuqda anaga aan leenahay aan meeshaas ka sheegno inaan maxan ku raadahay cid kasta oo laga dulmin yahay oo dulmi lagu sameeyay inaan meeshaas uga helin dadka darteed waa khasab marka inaan tagno golayaasha dawladda waad ogtihiin shirki carto dowladnimada Soomaaliya dib u gelinta meeshaas ka soo bilaabatay waadna garanaysaan doorkii aan ku lahayn sidii ay loo dhisi lahaa dowladnimada Soomaaliya iyo qaybtii libaax lahayd ee aan ka qaadanay in dowladnimada Soomaaliyeed dib loo yagleelo sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyaradii ka soo qayb gashay madasha iyagoona sheegay in sanadkan ay u taagan yihiin xuquuqda ka maqan reerka marka dhalinyaro waxa idin kula dardaarma ee boorka meesha ku qoran inaad dabaqdaan oo maanta gacmaha is qabsataan oo nidaamka dowliga adduunka ka jiro khaasanta Soomaaliya ka jiro inaad gacmaha is qabsataan si aad wax u noqotaan mustaqbalka waxaa la yiraahdaa dhalinyarada waa mustaqbalka dalkan dadkii xukumi lahaa marka
waxaanu ku xukumi qalin maaha qori inaa ku xukumi intaana qof oo meesha isugu timid nin walba hami iyo mustaqbal ayaa ku jiro mustaqbalkiisa wadada u mari lahay hadduu hadday hor istaagaan balka warama raggii ayaga maamulka u ahaa waa dhibaato meesha taallo marka waxaan jeclaan lahaa doorkiina inaa qaadataan isku xirnaanta dhallinyarada waxay keenaysaa awood kasta inay jabiyaan soomaaliya inaa qaacidaas qaadataan intaa kadib dowrka dhallinyarada waxaa ka mid ah waxaan isleeyahay inteenna haddaan yaacno at least madaxweynahanu lagu wareejinaya xaqiiqadasas waaye waayo guugii carabta haddaad maqasheen hal nin oo dhallinyaro ah wuxuu u dulqaadan waayey duruufihii ka jiray dalkiisa wuxuu go-aan ku qaatay asaga inuu naftiisa waayo laakiin dalka inuu badbaado ugu dambeyn waxaa madasha ka akhriyay war saxaafadeedkii ka soo baxay shirka aqoon-yahan cabdiraxmaan ibraahim cabdi war murtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha beesha reer oo cilmi oo ka mid ah beelweynta reer oo xasan shirweynaha ay isugu yimaadeen jifada reer oo cilmi oo ka mid ah beelweynta reer oo xasan maanta oo ay taariikhdu tahay 18/11/2020 shirka wuxuu ka dhacay muqdisho waxaa ka soo baxay talooyinkan in beesha ay raadsato xaqa matalaada ay ku leedahay golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labo in la dhiso guddi farsamo oo ka soo shaqeeya sidii xaqaas loo heli lahaa saddex in la abuuro fursado shaqo iyada oo la isku keenayo aqoonta dhallinyarada iyo ganacsatada reerka sidoo kale shirweynaha waxa uu ansixiyey saddex aqoon-yahan oo ka mid ah dhallinyarada reerka oo kale ah kow xasan cabdullaahi axmed nuur labo xuseen sheekh maxamed xaaji saddex cabdullaahi axmed cabdi dhoobey shirkii warar murjeedka ka soo baxay wakaas marka ma isku raacsannahay dhammaanteen olole caafimaad oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday isbitaalka xaawo cabdi ee magaalada muqdisho ayaa maanta la soo gebagabeeyey warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga maxamed cusmaan daahiye olole caafimaad oo toddobaadkii ugu dambeeyey ka socday isbitaalka xaawo cabdi ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey xarunta isbitaalka ee magaalada muqdisho boqolaal ruux ayaa ka faa'iidaystay ololaha caafimaad ee ujeedkiisu ahaa taakulaynta dadka danyarta ah ee aan awoodin qarashaadka daweynta xanuunada ay la daala dhacayaan 11-kii bishan aynu ku guda jirno ayuu soo bilowday ololaha fursadda u ahaa bulshada qaybteeda tabaalaysan waatan madaxa isbitaalka xaawo cabdi doctor Eiso Aamina Aadan Maxamed oo ka warramaysa ujeedka ololahan adeegyada caafimaad ee sida bilaashka ah uu ku bixinayay isbitaalka iyo dadkii ka faa'iidaystay 11-kii bisha ilaa 18-kii maanta ay ku egtahay hooshaasna waxaa soo wada jira hooyo oo sanad walba markii la gaaro sanad guurada isbitaalka free consultation qeybaha kaleeto 50% qaliimadana waxaan sameyneynay free 100% of it qaliin walba oo nooc walba leeyahay in ka badan waxaan sameynay 30 qaliin intii sitimaankan hadda tib kambeynkan lagu soo jiray oo nooc walba iskugu jiro lafaha burooyinka qaliimada kaleeto kulli waxaa lagu sameeyey 100% free waxaan qaabilnay 1,371 qof aan free ugu shaqeynay habeenii maalinna qofkana oo imaada waan qaabili jirnay mar kale doctor Eiso Aamina ayaa sharaxaysa bilowgii ololahan iyo dardaarankii allaha u naxariistay samafalar doctor Eiso Xaawo Cabdi oo ah hooyada iyada dhashay aadan aan u xasuusanaa hooyadii mar walbaba hadalladeedii iyo wanaageedii iyo say dadkeeda u jecleed ee dhihi jirtay dadka waxaa loo qabto dadka waxaa loo sameeyo weygeedina insha allah ma dhima doono hadalkeedii iyo legasigeeda waan wadi doonaa isbitaalka waxaa jooga dhakhaatiir oo specialist kastaba iskugu jiro waxaan ku soo dhoweyneynaa dadkayga annaga waxaan u shaqeynaa not only inaa wax helno waxaan rabnaa dadkeena inay wax helaan kambeynkanan waxaa ka faa'iidaystay qof dad badan oo lacag haysanin waxaan kaloo u sheegaa dadkayga
in laba shay aan isbitaalka hadda aan ka tashanay inaan sameyno bisha soo socota inaan sameyn doono free oo laser operation lagu sameynayo iyo waxa kale oo muhiim ah hooyo walbo dhalayso inaan free ku dhalisiin doono bulshooyin ajaanib ah iyo Soomaalina ay joogaan. Dr. Abubakar oo kamid ah dhaqaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgalay isbitaalka Xawa Cabdi kuna hadlayay magaca dhaqaatiirta ajaanibta ah ee isbitaalka ayaa dhankiisa ka hadlay ololahan loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato. We are doctors who is working in Xawa Cabdi General Hospital and we are working here more than 5 years, some of us. And we are here to invitation from Allah Ya Rahma, our Mama Hawa, she privately invite us to work in Somalia. We are happy to work with us. So last week we start 11th of December, the same campaign, and today is last day our campaign. So we did this during this moment 1,371 patients consultation. Yani all operation hours is this. So our hadaf was 1971, but 1371 patient they come. We did from this nearly 30 patient operation free completely. And other investigations, laboratory, MRI, CT scan, all we did 50% discounts. So we are happy to give help our patients on the time, because some patients come in the middle of the night. Our doctors, thank you very much, they are not refusing to work in the middle of the night, and we are working here. Mohamed Usman Dahi, Somali Cable, Mogadishu. سياسيغا عبد الحكيم سعيد بوستالو وكميدا سراكيشا حسبيغا تلادا سومالي لان حليغان هاي كولمي يورفيديانكا كلها اللي قدها رقيسا اي وحاو جواب ردع لنا كبحي يدوقيه كسوي دي حقيه هريمها قدها حسبيغا وضاني او كدرو ينسفركي مدحوينها سومالي لان او كتاقي مقالادا عاصمة نيروبي كلانا كولمي مدحوينها ديجي سي وضان كاكين يهور وكينياتا نين كوهاد لي اسكوشيغين وحقيه كي ku hadlayay ka hadlay arrinkii safarkii madaxweynaha ee lagu casuumay dalka Kenya safarkaasi aanu aragnay safar qiimo badan ahaa oo qaranka Soomaaliland iyo shacabka reer Soomaaliland iyo adduunkuba ay wax badan ka qoreen ninka afka xisbiga ku hadlayay oo runtii aan u qalminba hadalladu ku hadlayay oo ka baxsan xayndaabka iyo anshaxa diblomaasiyadeed oo runtii dhabar jab ku ah magaca xisbiga uu sito iyo mabaadiida qaranka Soomaaliland higsinayo waxaan uga tacsiyeenayaa xisbiga afkiisa ku hadlayay waxaan uga tacsiyeenayaa Cabdullaahi ninka Daamir oo runtii aan aragno nin weyn oo mas'uulka hoggaanka xisbiga kamida oo isagu runtii laftiisa soo dhaweeyay safarka madaxweynuhu ku tagay dalka Kenya lagu casuumay wixii halkaa ka dhacay waxaan aragnaa arrin ceeb weyn ku ah xisbiga wadani dadka nooca u eeg ama dadka nooca aan aqoonta diblomaasiyadda iyo aqoonta provisionalka aan kala saarin way ku adag tahay runtii ceebna way ku tahay inay Soomaaliland mabaadi siyaasiga iyo xisbinimo ku matalaan xisbiga wadani waxaan ku ixtiraamayaa xisbinimadu yahay waxaan aragnaa inuu xisbi qaran yahay laakiin dadka aan u qalmin ee uu golayaasha soo istaajinayo ee taytalka xogayaasha siinayo waxa weeye waa dad aan aaminsanahay inay xayndaabka siyaasadda Soomaaliland ka baxsan tahay dadka professionalistka inta badan xirfadda muruqmaalka ka shaqeeyaana way ku adag tahay inay fahmaan runtii globalization diplomacy-ga isbedelaya iyo xidhiidhada wada socda saaxiibkay waxa uu leenahay arrimaha siyaasadda falqeyntoodu waxay u baahan tahay aqoon dheeraada waxay u baahan tahay faham fara badan oo arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda u baahan malaha professionalkaagi aad ka shaqeynaysa dhismaha ahaba ee ku wanaagsan inaad ku noqoto xisbigaana waxaan ka sugnaa jawaabta rasmiga ah inuu ka bixiyo arrinta ceebta ah ee uu runtii ku ceebeeyay qaranka Soomaaliland isaga laftiisuna uu ku ceebeysan yahay safarkana waxaan arkaynaa safar aad u qiimo badan xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu waxay aaminsan yihiin ilaalinta wadajirka iyo kamar dhalinta qadiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland xisbinimaduna waxay sal u ah inay ku shaqeyso mabaadiida quudu qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inay ku shaqeeyaan xayndaabka
dan u leeyahay marka arin jawaab rasmi ah degdeg ah waxaan ku sugnaa insha Allah inay soo ay ku hadlaan xisbiga u day dadka runtii aan u qalmin stageska siyaasiga ah ee xoghayeenimo ama af xisbiga ku hadli karaan taasina waxay ku noqonaysaa inay dadka laftoodu ayaga ceeb ku tahay Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga Somali Cable Faisal Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya oo ku sugan Galmudug ayaa waxa uu balan qaaday dhismaha wadooyinka magaalada Cadaado warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdi Aziz Riyali Raisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya Maxamed Hussein Roble oo si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda dhismooyinka iyo wadooyinka magaaladaasi Cadaado si loo horumariyo dhanka adeegyada bulshada magaalada Cadaado ee maamulka Galmudugga waxaana hadalkaas uu ka sheegay munaasabad casharaf ah oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qorqor maamulka degmada wasiiro xilibaano iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudugga waxaana tilmaamay in dadka reer Cadaado ay yihiin kuwa nabad jecel magaaladuna ay tahay mid loo siman yahay Rizal Roble oo muddooyinkii ugu dambeeyay socdaal ku bixinaya qaybo ka mid ah Galmudugga ayaana hadalkan ka yiri munaasabada habeenkii xalay ka dhacday magaalada Cadaado dowladan usub ee dardarta wadata warankii aan badan ka tumanay Soomaan weydada shii xaqiiqdii wax badan ayay ka qabatay deganada dowlad goboleedka Galmudug waxaan amaanta iska leeyahay Ilaahay ka sokey madaxweynaha wasiiradiisa xilibanadiisa xilibanada labada aqal ee federaalka ee ka soo jeeda deegaankan Galmudug iyo bulshada Galmudug waxa la dhigi jiray laba arimood ayaan ka hayaa Cadaado oo ah Cadaado cidii ka mixigto boorkay ku qorantahay laakiin waxa la ii sheegay hoosteed inay ku qorantahay run ha moodin maanta waa raadiyay waaway waa xaqiijiyay inaysan cidi iga xigin tii kale oo aan xaqiijiyay oo muddo 100 sano ka hor la dhihi jiray qosolka maasha allah marka waxaan rabaa inaan hoos idin kugu dhigo gudoomiyaha aad ayuu u mahadsan yahay oo muddo badan aan kala soo shaqeynayay halkan cabdullaahi totole wuxuu rabaa inuu iruxo wax iga soo daataan soomaan laakiin maadaama Cadaado aan ka tirsanahay horena aan ugu soo shaqeeyay waxay ogtahay rabtana aan ogahay siiba wadada laamiga ah iyo waxyaabo kale insha allah ayaan samaynayaa waana ballan taasaa iga ballana insha allah marka waa mahadsantihiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay mar labaad waxaan idin leeyahay casho macaan waa isiisan cashada wax ka qiimo badan ayaa jira oo ah soo dhaweynta iyo qalbi furnaanta aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay ugu qalbi furan tihiin insha allah mustaqbalkana inaan hor u sii qaadno ayaan rajaynayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aan noo haysan dhammaanteen wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay wuxuu wada dadaalo xoogan ugu tagay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya isagoo doonaya inuu soo afmeero wada hadallada dhanka doorashooyinka iyo waliba in la xaliyo tabashooyinka ay muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya si guul looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya Abdul Azriil Somali Cable magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi uu ka dhacay qarax wararkii ugu dambeeyay waxa ay noo soo diray wariyahayaga Axmed Khalif Geedi qaraxaan oo galinkii dambe ee maanta ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Cabdullaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ku geeriyooday saraakiil iyo dad shacab ah kuwaasi oo halka ku sugayay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo lagu waday inuu halka qudbad ka jeediyo shacabkuna kula hadlo Allaah u naxariistay Maxamuud Yasiin Tumay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug tiriyo ku xigeenka ciidanka dalab marshe ayaa ka mid ah dadka halka ku dhintay sidoo kale waxa halkaas uu dhaawac culus ka soo gaaray taliyaha qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka Cabdi Axmed Cabdullaahi Cabdi qoojo dagaari
waxaa sidoo kale jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray shacab halkaa ku sugnaa axmed qaliib geedi somali cable gaalkacyo qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka somali cable si gaara studiyisa magaalada nairobi waxaana idin akhrinaya aniga cabdulaahi axmed cali aniga dhammaan wariyaashiga la qayb qaatay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.